السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال عشر كم واحد كبران دونا سيد الله سوبيو choice choice كوا ما حي choice كوا حوي وحقبت أما activity وعندك كم ديها activity هذا وحلا يستعمل على أرضه إن لجو كل دورين سيو لبا ولا حاتو صدح ولا حاتو een isla markaasna cod bixin lagu qaado mar marka qaar kood bal aan wada aragno waxaan furanayaa turn editing on dabadeedna waxaan choice ku darayaa qaybtan baan choice ku darayaa add madame activity ta activity kan ka raadinaya waa taas choice wixii kaga duwan tahay dhamaantood waa calaamada su'aal astanta se leda choice wa ku dhufanaya waxay soo baxaya meel choice ka aan magac ula baxo waxaan rabaa inaan ka qayb galayaasha koorsadan weydiiyo bal heerka aqoontooda moodelka aqoontaada moodelka waxaan rabaa inaan ilaahdo فضل نو شيك و description يه فضل نو شيك أقونتا آت قول ليدا هاي استعمال كمودل كا description كاير كا وحن ربا إنو كم موغضو إن horizontal ما هي vertical بانا كدقا يا allow choices to be updated updated mihimaha allow more than one choice to be selected maya limit inta ma sameynayo choice ka koowaad waxaan ahay below horay uma isticmaalin moodle taas waa choice hal choice weeye waan aqaanaa moodle ka waan aqaanaa moodle ka koorsooyin badan ayaan diyaariyay wax yar ayaan ka aqaanaa isticmaalka moodle-ka walaalayaal saddexda choice ayaan sameeyey dabadeed waxaan leeyahay availability-goodan sheegayaa availability-gooda de enable horta marka dhaysay aad u sheegto waa code april waa diyaar baybe ahaydba april hadday dhalatay haye een ilaa goorma jawaabaha la rabaa in la soo xareeyo ugu dambeyn soddonka bisha june baan leeyahay ka horna waa la soo xarin karaa macnaheedu resultiska Do not publish results to students. No. Show results to students after the answer. Haddaan doono waxaan leeyahay do not publish results ka. Haddaad ha u sheegin. Saasayna ku badan tahay. Maxaa yeelay dee looma baahna natiijada guudad cid walba waxay tiri. Adigaa la rabaa in lagu sheego ardada looma baahna in loo sheego. Show column for an answer uma baahni. Include response from an active suspect. Inactive suspended users uma baahni restriction hadda wax restriction inaan sameyno daruuri maaha se ila tahay haddaad doonto waa ku darsan kartaa adigu hadday kula tahay inay ku fiican tahay koorsadaada u fiican tahay activity completion kan waa muhiim waxaan leeyahay activity-gan show activity as complete when conditions are met expected date kuna waxa weeye waa June soddonkeeda intaasaan isku raacnay walaalayaal waxaan ku guuleystay inaan choice saddex option ka kooban aan diyaariyo bal siduu u ekaanayo choice-kan ilaa fiiriya walaalayaal koorsadeenna choice-kan sidan ayuu u ekaanayaa ardadu markay soo gasho waxa weeye waxay arkayaan listi saddex ah
maadaama anigu aan ahay facilitator listigan hadda ii muuqan maayo. Maxay anigu facilitator baan ahay. Okay. Laakiin ardaygu markuu soo galo halkan listigii baa u yaalla. Anigu maadaama aan facilitator ahay, view response option kaasaan leeyahay. Haddii jawaab la bixiyey, responsigii baan helayaa. Waa kana saddexda option. Waxaan ahay bilow horey uma isticmaalay Moodle. Waan aqaanaa Moodle-ka, koorsooyin badan ayaan ku diyaariyey, weli cid doorata ma leh. Wax yar ayaan ka aqaanaa isticmaalka Moodle-ka, weli cid doorata ma leh. Haddii la doorto halkan ayaan ka helayaa oo halkan ayaan kala soconayaa dhaqdhaqaaqa dadka ardada ah. Mudan yar iyo mar weyn waxaan ku guuleysanay inaan abuurno choice kaasoo saddex option ka kooban. Sidaad aragtaan, choice-kan box-kiisu waa sidaas automated weeye, weli lagama shaqeyn. Haddii laga shaqeeyo oo dhinaca ardayga laga soo galo ama participant-iga, anigu hadda waxaan ahay administrator baan ahay, dhinaca participant-iga marka laga soo galo oo laga shaqeeyo, automated waa isbuuxinaya, halkaa sax buu noqonayaa. Laakiin maaha aniga sax ii noqon maayo, aniga wuxuu sax ii noqonayaa markaan ka shaqeeyo ayuu sax ii noqonayaa. Inta casharkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay walaalayaal, waa mahadsantihiin. Wixii su-aalo ah waxaad ii soo dhigtaan qaanada aan ugu talagalnay su-aal weydiinta iyo qaanada aqoon isweydaarsiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.